بنام بحنا لجور رادينا يعني عدالة ضي هلا أنتك شعب كهاي إذا ما ضام يسوم يكون دلين قبل كشاب هلا ضه سيا ولي كصعدان مقالة مقدشو أيده ولي أن لا عسير ميدت كيدت كاسي بنام بحنا لجور كي مرمود يلا صعد دافيك صعدان مقالة مقدشو يدت كان كعريسن ذلك اللوج استدت كان بيرلا إذا واحد يسوق صعد بحال متكم إذا ودوج كان مقالة مقدشو أيوة أبلان قاضي إن بنام بحنا يسي ودي دونان إلا أنت عدالة ضي كهليان قال كم إذا برنامج حياش وورباهن تلاه لا يا باقو دري ماذا حوينها يرز الوزارة الصومالية يجوا شيء إن لو باهن يهاي إن شاب على يكب بخير على تاسي إسلام كان عدالة ضيوا هلان تبكي شعب كها إهل كاس اللي قول لا يي وهاي قد علم يجا بود عليك دل أمشون أيك دل بالطبع إنه جاو هاي أجانا أمشون حرو حق إن لك صادعي متكو جر استجر ويا متكو أبوين واستجر متكو ويا رتضاب لو دجرا وحاربنا حق إن لك صادعي الصومالية حق إن صادعي حق ترى لو دين ميغا بود ما حارب حقنا اكل حسوقو كميديا هاي والد دلي امسون دلي وحال حق ان لو سوديو وحال كان عبش كا عيدمدا امسون او ولالكي غدلين قبلها شبيلد هوس حق اتسنا يا دولة فيدرال الصومالية مدحوينه iyo raisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka banaadir in arinta ka soo hadlo walaalkay laba jeer lagu gubay in ka soo hadlaan u baahanahay ka soo hadlaan arinta arin laga amsi kara ma walaalkay waa lagu gubay hata miina lagu qirxiyay inta xabad lagu dhiftay noloshaana nolol xumo ma raisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Soomaali dadka ka shaqeeyay waxa ka codsanaya in arinta ka soo hadlaan amsoon mandate ka dadka ay u gudbisay oo dawladda Soomaaliyeed aan la hadlo gabartan hadda hadlayso ugu dambeeyso todoba qof waa la igaaga dhinta la asaaya isaaran raisul wasaare karbeedka carabta u dhigaysa dadkay ugu dhigaysa dadkan waay waxa waay ilaa yawlina waa ka aamusan yahay dadkaano la hasuuqo shubka yahay wuxuuna rabaa dawladaha dibadda inay karbeed u dhigaan oo karbeed gaduudo ku gudbo rabaa waxaan ka rabnaa maxamed xuseen roobla raisul wasaaraha soomaaliya mandate asaamantaas inuu dadkan ka hadlo ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan dadka muqdisho iyo shabeellada hoose inaan u soo baxno dadkeenna la laayay waxay ahaayeen dad beeraley ah oo aan waxba galabsan waxay ahaayeen dad lagu dulmiya beertooda iyo gurigooda dhexdooda war qof kasta oo gurigaaga haddaa joogto geeridu waa kugu imaane cabsi waxba tarmayso amison dalkan iskama leh dalka annaga iska leh yaan la cabsanin dawladda federaalka waqtigu ka dhamaaday waxaan u sheegaynaa iyaduna inay ogaato ummadda iyada wali ka mas'uula raisul wasaaraha soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ummadda isaga ka mas'uula ummaddu xuquuqay rabtaa dadkii waa la dhameeyey shabeellada hoose dadkii waa lagu dhameeyey sharciga adduunka ka jira lama ogola laba qofood oo isla jiroon hubaysnayn in hal mar la isla dilo hal qofna lama ogola waxaa lagu magacaabaa genocide waa kelmadda xasuuq aad tiraahiin meeshan waxaa ka dhacay xasuuqkii ugu xumaay weliba xasuuqu waa dil dhacay laakiin tan waa ka xun tahay waa catastrophe waa catastrophe waa disaster waa maarata deception waa cheating waxaan halkan ka cadeynaynaa oo ka horta u sheegaynaa marka hore dawladdu inaan shacabkeedu nahay inay ogaato waxaa u banaanbaxayna dawladdu inay noo timaado inaga war qaado gaalana dhameeyay dawladdana noo keentay waa raisul wasaaraha waa madaxweynaha waa gudoomiyaha gobolka waa inuu naga qabtaa arrintan wax ka qabtaa hadduusan ka qaban meel ay ku taliyaan arki maayaan shacabka soomaaliyeed dhan waa kacsan yihiin waxaan kaloo rabaa inaan sii adkeeyo mar kale dadka ku maalgeliya hay-aadka iyo dawladaha ku maalgeliya amisom inay maxaa la yidhaahdaa ay kelimadda nabad ilaalinta ay ku mushaar qaataan arrintaas waa khalad nabadna ma ilaaliyaan nabadna cidna uguma maqna waxay ku beddeleen barnaamijka magaciisa xasuuq iyo baaba ayay ku beddeleen waxaan rabnaa insha allah cidda lacagtaa bixisa laftirkeeda waa la xisaabtamaynaa sadi cabdi taliil universal tv muqdisho banaan baxaan lagu raadinayo in cadaalad ay helaan dadkii shacabka ahaa ee ciidamada amisom ay ku dileen gobolka shabeellada hoose ayaa weli ka socdaan magaalada muqdisho iyadoo weli aan la aasin meydadkii dadkaasi banaan baxaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada muqdisho ayaa dadkan ka caraysan dilka loo geystay dadkan beeraleyda waxa ay isugu soo bixeen mid ka mid a wadooyinka magaalada muqdisho ayaga oo ballan qaaday in banaan baxan ay sii wadi doonaan ilaa inta cadaalad ay ka helayaan qaar ka mid a banaan baxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray
madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaga oo sheegay in loo baahan yahay in jawaab cad ay ka bixiyaan arrintaasi isla markaana cadaalad ay u helaan dadkii shacabka ahaa ee halkaas lagu laayay. Waxaa igu dhacay ilmeyga booda layga dilay Amison ayga dilay dadba cunuga u haya ogona Amison waxa uu xaqiiqdan la kasoo dhiciyo midku ugu weyn waa 7 jir midku weyn waa 7 bilood oo jira waxa rabna xaqiiqdan la soo dhiciyo Soomaaliya xaqiiqdan la soo dhiciyo haq daraa lagu dilay ilmeyga booda waxa rabaa xaqeena hadkii la xasuuqo kamid yahay waalid dilay Amison aad dilay waxa rabaa xaqiiqdan la soo dhiciyo waxa halkan cabasho ka ah ciidamada Amison oo walaalkay ku dileen gobolada Shabeelada hoos haqaatsanaya dawladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir in arrinta ka soo hadlo walaalkay dawladda lagu gubo in ka soo hadlo u baahanahay ka soo hadlan arrinta arin laga amusi karo ma walaalkay waa lagu gubay xataa miina lagu qirxiyay inta xabad lagu dhufto noloshaana nolol xumo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Soomaaliya dadka ka shaqeeya haqaatsanaya in arrinta ka soo hadlo Amison mandate-ka dadka ay u gudbisay oo dawladda Soomaaliyeed aan la hadlo. Gabartan hadda hadlayso ugu dambeeyso 7 qof oo la igaaga dhintay asaaya isaaran. Ra'iisul wasaaraha Carbeytka Carabta u dhigaysa dadka ay ugu dhigaysa dadkan waay. Waxa waay ilaa ay welina waa ka aamusan yahay. Dadka aanu la hasuuqo shibka yahay wuxuuna rabaa dawladaha dibadda inay Carbeyt u dhigaan. oo Carbeyt gudooda ku gudbow raba waxaan ka rabnaa Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mandate asa maantaas inuu dadkan ka hadlo ummada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan dadka Muqdisho iyo Shabeellada Hoose in aan u soo baxno dadkeena la laayay waxay ahaayeen dad beeraley ah oo aan waxba galabsan waxay ahaayeen dad lagu dulmiyo beertooda iyo gurigooda dhexdooda war qof kasta oo gurigaaga hadda joogto geeridu waa kugu imaane cabsi waxba tarmeyso Amison dalkan iska male dalka anaga iska le yaan la cabsanin dawladda federaalka waqtigu ka dhamaaday waxaan u sheegaynaa iyaduna inay ogaato ummada iyada wali ka masuula ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ummada isaga ka masuula ummada xuquuqay rabtaa dadkii waa la dhameeyay Shabeellada Hoose dadkii waa lagu dhameeyay sharciga adduunka ka jira lama ogola laba qofood oo isla jiroon hubaysnayn in hal mar la isla dilo hal qofna lama ogola waxaa lagu magacaabaa genocide waa kelmadda xasuuq aad tiraahin meeshan waxaa ka dhacay xasuuqkii ugu xumaay weliba xasuuqu waa dil dhacay laakiin tan waa ka xuntahay waa catastrophe waa catastrophe waa disaster waa maarata deception waa cheating waxaan halkan ka cadeynaynaa oo ka horta u sheegaynaa marka hore dawladdu inaan shacabkeedu nahay inay ogaato waxaa u banaan baxayna dawladdu inay noo timaado inaga war qaado gaalana dhameeyay dawladdana noo keentay waa ra'iisul wasaaraha waa madaxweynaha waa gudoomiyaha gobolka waa inuu naga qabtaa arrintan wax ka qabtaa haddii uusan ka qaban meel ay ku taliyaan arki maayaan shacabka Soomaaliyeedna waa kacsan yihiin waxaan kaloo rabaa inaan sii adkeeyo mar kale dadka ku maalgeliya hay'adka iyo dawladaha ku maalgeliya Amison inay maxaa la yiraahdaa ay kelmadda nabad ilaalinta ay ku mushaar qaataan arrintaas waa khalad nabadna ma ilaaliyaan nabadna cidna uguma maqna waxay ku beddeleen barnaamijka magaciisa xasuuq iyo baaba ayay ku beddeleen waxaan rabnaa insha allah cidda lacagta bixisa laftirkeeda waa la xisaabtamaynaa sadi cabdi taliil universal tv